maalin ba maalinta ka dambeysa ka sii dareysa xaaladda dhanka abaarta ku habsatay bulshada ku nool gobollada bariga Soomaaliland xaaladda dhanka abaaraha ee ku habsatay bulshadana ayaa saameyn weyn ku yeelatay dad iyo dunyada sidoo kale waxa maalin ba maalinta ka dambeysa iska soo daba dhacay qeyladaanta ka soo yeelays bulshadana oo la ildaran haraad macaluul diif iyo gaajo deegaankani waa deegaanka lagu magacaabo warka waxaana hoos yimaada degmada og ee gobolka Saraar dadka reer guuraaga ee ku nool deegaankaasi ayaa gabi ahaanba ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen adh iyo geelba qaarkoodna ay uga hadheen midhaadh kuwaasi ay garaafatay abaarta kulul ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland waxayna dadweynahani baa qeyradhaan u direen xukuumadda Soomaaliland guddida abaaraha iyo cid kasta oo muslima oo ka qayb qaadana saasamata bixinta dadkan ay abaaruhu ku dhufteen waxaan ka maleeyahay reerkaas adhiga uu haystay oo meesha la degay adhi 400 iyo something buu la degay wakaalkaa jijiifa adhiga waa kaa dhint baktiyey waxaa uu haday saaka 12 neef aa u haday 10 neef ilaa 12 neef aa u haday waxa weeye dee waxaan leelahay irxamu filardi irxamukum fi samaa dhulkaas iga naxariisa samada la idinka naxariisanaya waxa weeye dadka ha la soo caawiyo ilaahay baa caawin karaya caawimaad leh innagana waa la isku keenayagaya ha la soo caawiyo dadka loo yimaado maalinba maalinta ka dambeysa abaartu way kasii daraysaa xaaladduna way kasii adkaanaysaa gobolka Saraar waa lagu soo noqday majority dadkii markaa gobolka waa lagu soo noqday majority way soo noqdeen waxaan leenahay iyagoo waxba la soo noqon oo xoolana aan wadan ee dadkii uu wada ayay soo noqon xisbiyadana wax leeyahay war maalin loolan maanta maaha kaad ku loolanaysaan waa kaa kaa tiifiyada iska caacaysaan waa kaa aad la codka ka doonaysaan maalin maanta uu codaynayo kaasi maaha ee waa maalintii caawimada iscaawinta iyo iskaalmaysiga iyo wax istarka waa maalintaasi maanta maalintii codaynta iyo dhaadhaatan iyo yuyaatan in markaa tiifiyada la isu mariyo maaha war ummaddii iyo abaari iyo waxa waxaad kuwa kaga mashquulsheen ninba nina noocaayo oo meel wax ka yidhaahdo taa waxaan leeyahay xisbiyada saddexda xisbi qaran war haddii madaxweynayaal baa doonaysaan inaad dalka ka noqotaan dadkaad doonaysaan inaad u noqotaana waa dadka abaartani dad iyo dunyada way saamaysay gaar ahaan dunyadii waa tawarana garoomada taalay arkaysaan ishiinaa ku aragtaan ilaahay waxaan ugu baryayn uga baryaynaa dadka inuu farash khayr qabo la soo gaadho ilaahay ayaa dadka badbaadin kara marka labaad waxaanu leenahay guddida habaaraha ee heer qaran iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siyaayo dadkii waa aragtaa madaxweynaha gobollada bari gaar ahaan gobolka Saraar aad bay dadkaasi u tabacansan yihiin xoolihii waa kuwa ka farxashay awalba dadku xoolahaasi ku tiirsanaan beero iyo wax soo saar kale may lahayn iyo xirfad kale xoolihii waa kuwa dhaafay xaaladoodu dadka meel xun bay maraysaa madaxweynaha waxaan leenahay dadka ha lala soo gaadho si degdeg ah iyo hay'adaha dadka wuxuu tuurtuura iyagana waxaan leenahay war xaaladda dhammaan dadka gobolladii bari xaaladdu aad bay u xustahay meeshana afo abaareed ayaa ka dhacday afo abaareed 400 adhi gaar ayaa la degnay waa intaa aragtana ka taala iyo in leego dibadda ku maqan intaasaa ka nool waxba la taagnayn dad umbaan dilano dad umbaan nahayna wax kale ma hayno nafteed umbaan waxdan waxa weeye waa adhiga dabayaaqadiisii iyaga iyo mid kale iyo mid xerada taal oo baktiya adhi mana 20 iyo 30 meelahaas meelahaa noqonaya baa saaka dareeray oo tirada adhigaagu markaa imisuu ahaa 3 tiro sanabaan cilmi siciid wararka fogaan aragga xorta ee star tv magaalada caynada ee xarunta gobolka Saraar